السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدر رمضان مبارك سيدو كلاتي كلنتي وناسن كنا سودوا هذا برنامج كأنه كله وداعنا شكوين حساب بدنا بوليوود كي كونفرين دي محاك عصب صاحب على وحنسو وين وانا ذا بشبا كدلنا أناونس منتي ويلن دانا أخبار تلاقي سو بنا بشبا وحتى إن سديد بشه أبريل لقى داون دانا تيسر كيس فيلم كان كلك عصم وقالوا أرجن وقاس لصوب بنا دانا صوب تسديد بشه أبريل أو نجحك تقول مستي لحم المود ومعنى كي كوب بجنت دلش هذا استالر ستار قالوا أرجن هذا بس كمار مايتري موفي ميكرز وهذا كله واقين إن طبعاً سديدة بيشان لقصوا بنيجي دون التيسر فيلم كبشبا شتنا تبانك أغسطس فيلم كان لداون دون وقتي لو تلاقيه لكن أنا جم حقيقي يا متقنين بوستر كاسة وجدين أو جيس كغيالو هذا جو حال صوب بنيجي ولوكتيس إن تان فهم ولوك أو طبعاً وجرت بهاش هندية قشتان مركة عيارة دانسية قالوا قالوا هذا صدق كلا تان طبعاً وكل حجر وحيابي أنس أنسي فلح فلح الوي قان هندو مركة أنا وابكشك السنة بشبا سعمل قالوا أرجون كنت فاف المياه وذاك بيدحلمون نقد وفهم لا أي مرة حداسنا مك لقصوا بنيجي واقع ورقة من بوسترات جعمها وحقو جل فرانت إيو بلاي رنجي وحقو مرسنا جعن أو أبو نجناو إكاه هذانا هذانا حق أفاره دانسي ألوية قان هندو لقط الجراعة سلب سلبتي أو لسكو جراعة جروب بندي إيو بلاي ذاك عسنا سنم كي أفكو هنا إيو وحي ذهب عن دبك دينا عربتي لشدناي لوكتي لو عيال على صوب بندق مركب وفهم الله قال له أرجو ماشي وحوذان إسكومر مركب أنت فاف والمية جلان وضجي مو حكومة تلا كوي أو نمو ناقة مو حكومة تلا وفهم الله أنا كله أن بش بش باتو بيج موفي واي إكسبكتيشن كي سعرك وجدته لكن الله هذا وح أو وفهم الله وحسي وح لو هذا نمني ما نما وح وحلق لا لكن بش با وبتفر وهذا وقت يعني جو ما أنت مركب أركب لوكت أنا وجدينا وألعبتي للسوق اللي شبرو شدت هذه لو عيال على السوق اللي كاتين كهندي جراعن أبو ناقة مرنا حدا صراو dumaan waxa ku qaadana wa gacmihi ciyaar dheera ku jiray iyo faraantida ku taxna waxa sidena maxaa ku hoos joogo hadda gacanti la waa ku xigta hadana oo nimo naag ay seen amala markay allu arjun inta u socotaani wa wa fahmi la ahay tafaful yadoo isku darsado iyo bidixlaado isku darsado marka odag wuxuu sawad wax qeyr qoma ku leey bushba hadda sida muqato bushba wa ka shakiy waliba big shakiy agal aniga allu arjun wa kala shakiyna saxyaalo idinka zaki media ku xirnaa garta noo qaada maxaa leedihiin waxaan aniga wa fahmi la meesha u socdaan wa fahmi la ahay gacan oo naag naag soo bandhigay lugtaana abuu naagta ku xigto waxa meesha soo socdaan waa fahmi laa kullay un ani gacanaan taagay tiimka allu arjun taagarsan taagarsan waxa ku difaacaysay maqaan allu arjun isfaaniska soo hadlay dadka dhaxdhaxaadkana meeshan zaki media ku xiranne karbaashka waa furan yahay laga hadlo waxan wax laga aamus karmaa bushba meesha la wado ani ma fahmin raad qaloocu isku naqaanayo oo garka saan dhahayo xanaaqay maba ahanba wax kale la isoo wadaabo ninka isku wada bushbaato mu isku bedelay bidixlamo isku bedelay wa fahmi la tafaful kaas meesho naga soo galay kulli waxbaha waxba la karina wax la karinaa oo ma dheero 8 bisha abriil aanu baranay allu arjo marka aragno sidii u soconaayo bidixlayaash u soconaa nimo naaga filimada ku jira marka aragno wara jiri doon laakiin ani wa shaki kulli bushbaha wa la qilaay mar dhaw shaki aad ugu jiro laakiin markii shaki yaqiina karo markii xaqqa baasha noqoto tiisarka aragno inuu odaga oo tafaful gal ama nooc kale isku dhiibay markaas aan karbaashka bilaaw doon laakiin hadda idinka idinku soo wareejiyay bal no kala gar qaad ani allu arjun wa kala shaki ninkan wax u sawado wa fahmi la baabkiis wa bixin lahay saxbiyal ninkan wax u sawado maanta igu dambeysay aad aan si shakiibo waan u jeedi idinkan lugtaas la soo bandhig hadu allu arjun yahay maal dhawayna gacanta aragna allu arjun u yahay marka allu arjun kala soo socda kan qana ma aha bushbaaga naqana ma aha kan bushbaa kala umad kale ee leedahay wasaada muqata marka bal commentigina ka dhiibta bushbaa wa ka shakiyay anay shaki weyn galawle big shaki idinkana bal commentigina ka dhiibta allu arjun taagaraash allu arjun waxa ku difaacno shaqada dadka joogteen oo ka warqabtiin waxa soo socdo bal mar mar si keena aan ku aqbali karno waxaan laak wax la aqbali karno ma ahan kulli anigu meesha sayga joogtaa in akala ciwaanada kala soo qaadan karno saaxiibyal waxa qayb ka markay aan filino filimki crew isniintii kooda uu isceli hadda wuxuu qayb ka noqonaa filimada guuleysteen si uu hidda master noqdo wuxuu u baahan tadabaad kale waad inuu sii gadmo ayadoo waqtigu ku yaryahay sababta week 2 wuxuu heystaa 5 maalmood oo kaliya arbacada dambe badmiyan jod miyan meedana theater la wareen laakiin box office indie filmkan waxa leedahay wuxuu mari doonaa wadadii uu maray filimkii Terribatome ee Saul Jaajia oo shahiidka buuray kirita sano wadan xitaa isniintii si koowaad kaas uu isku celiyay midkan ayaa ka wanaagsan maadaama 4 karoor iyo bar filimkan uu keenay sidoo kale tan saaxiib bal hadda filimkan wuxuu maraa sida box office indie ay soo daabacay 34 karoor ayuu maraa ganacsigiisa ugu fiican dalhi iyo meelaha waaweyn magaalooyinka hindi uu ka sameeyay hadda waxa la leeyahay todobaad kale waa inuu si gadmo waa muhiim si uu hit u noqdo laakiin hadda waa successful movie film guuleystay inaa kala tan waxa la leeyahay mashruuca markii la fiyay dhanka suuqada caalamkana wali si adaw kaga gadma
waxay ka dhigantay marka overseas ka hitkiisa waa banaanka gudaha hindi uu guuleystay taabo iyo karina kabor iyo kritisnaan filimkooda laakiin second week aniga la maadaama film weyn oo soo baxay waxay u badantay inuu si gudmi doono kadibna hitkiisa uu qaadan doono laakiin ciwaanada kale jira waxa ay Godzilla vs King Kong hadda wuxuu noqday saaxiibyal big hit uu noqday oo gudaha hindi filimkan lama celin karo waliba isniintii si kooda wuxuu keenay 6 karoor ay filimkan soo xareey dhankaasi konfur hindi sidoo kale gudmay inaba caadi ma ahan sidoo kale tan hadda wuxuu maray 43 karoor bar Godzilla vs King Kong the new imba waxay ka dhigantay hadda waa hit dhameystiran wuxuuna ku socdaa sidoo ku gaari lahaa 100 karoor inkastoo culays uu la kulmi doono toddobaadka labaad in dabcan filim waaweyn soo bixi doona sida Batman Jodmian iyo dhinaca kale meydan ay soo bixi doonaan iyo Family Square iyo Family Star iraadeen sidoo kale tan box office indii waxay leeyahay filimkan dabcan wuxuu u socdaa sidii u socday Mission Impossible 7 iyo sidoo kale dabcan filimkii ahaa Fast X labadaas filim oo Hollywood ka waxaa laga warqabay inay ganacsigood ilaa 110 karoor gaareen hit dhameystiran ahayn kanna waxaa laga yaabaa in wadadaas maro uu gaaro ilaa 110 karoor ama ka badan wax uu ku darsado marka kolle Godzilla vs King Kong gudaha hindi gaar ahaan konfur hindi si weyn u garab taageen darajada uu gaarana reer konfur hindi gaarsiin in akala filmkii tafaafulka ramayaan waa baaqana la dhahay in lacag loo mahay iyo tartiib waa bulso xaluusha maanta waxa la shaqada filmka ramayaan bilaaw Ranbir Kapoor isay balaaba iyo Yash Gamyalkiin sanad wal asagana qaybaha dambe ku soo biiri doono Lara Duta ay ku jirto film weyn ee oo ramayaan kun karal uu qarash gana triyol 3 qaybood laga sameyn doono hadda waxa la saxay bala shaqada waa bilaaw sida Bollywood hangaam ay soo daabacayso Ranbir Kapoor waxa la dabxan markii firiyo iyo gabadha lagu magacaabay balaabana duubista bilaabeen dhankaasi waxa lay dabcan film city oo Bombay ayaa si hoos duubista looga bilaa marka oo tafaafulka asnaan uu baaqday isla markii uu hadda Ranbir Kapoor iyo Yash waxa la sheegay dabcan iyo gabadha lagu magacaabay soo kala tanay say balaaba shooting xib qaatan inkastoo waxa la shooting uu weyn oo dabcan bilaaban doona bishan 15 kada laakiin maanta official launching caadi ah dhacday leading lady say balaaba iyo Ranbir Kapoor duubista bilaabeen sidoo kala tan waxa la saaxiibal shabakada midday aadna kaad waxa daabacaysa in maalmaha nagu soo dhammaan tiimka isku wada iman doonaan kadibna shaqada ay bilaaban doonta laakiin hadda shaqada iyo filmka Ramayana way bilaabatay in akalatan waxa la diwaali 2025 ayuu soo bixi doonaa Ranbir Kapoor marka filmkan hoggaamiyay uu ka yahay doorku ku matalay Ram iyo tafaafulka hinduuga ah Yashna uu ku matalay Ravan ee sidoo kale gabadha lagu magacaabana Sai Balaba Sita ay ku matalayso sanadoolna doorka Hanuman uu matali doono shaqadiisa way bilaabatay sida haatan la soo daabacay bal idinkana commentigina kali tafaafulkan waxaan sidaa meel la dhigaa laakiin hadda waxa muuqata in shaqadi ay bilaabato si qarsoodi ah lagu bilaabay in akala Sultan Mesh Babu asagana waxa la saaxay bal wajiga kala duwan u sameyn doonaa filmka lagu magacaabo filmkiisa 2019 oo isla jamhuur director kee Complete New Look wajiga cusub la soo galay shaashad sida haatan la xaqiijinayo odaga waxa la chocolate boyga iyo wajigi lagu yaqaan qabowga maalo iska dhigi doona hadda wuxuu joogaa dhankaasi isugu sala markuu dalxiiska dhameystay kadib waxa lagu wadaa asiga ra jamhuur inay wada fariistaan bartamaha bisha abril kadib look test la qaadana wajiga kala duwan waxay noqon doontaa mid kamid in la dooran doono si shaqada filmkan u bilaabato bisha June sida rasmiga shaaca la qaaday filmkan 2 sano markay u yartaa shaqo aan laga shaqeyn doona waxay u badantay 2026 markay u yartay ayaa la daawan doona sidoo kale tan Vijender Barsad oo rajamoole abis ana ayaa shaqada mashruucan qoray sida hadal haynta ee marka qofkii taageersan uu dabcan meeshba buu waqti dhaxa waa sugan doonta almost 3 sano soo socota ama 2 sano soo socota kasoo ninkan tiyaatarada lagu ma arki doona duur rajamoole gacanta ku dhigay waliba new look iyo waxa loo sameyn doonaa waa arin kale oo xiisa badan in akala Ajay Devgan ciwaanada ku soo laabanaysa saaxiibyal DDD BRD2 iyo sidoo kale waxa la son of Sardar 2 labadaba shaqo ahaan waa bilaabi doona bisha June sida la soo daabacay maadaama maanta la sheegay saatay ciwaanada kala duwan sabaxay qayb ka tahay waxa la bisha June saaxiibada qiimaha badan wuxuu bilaabi doonaa DDD BRD iyo Son of Sardar labada filim buu bilaabi doonaa waliba si gaar ah waxa la Son of Sardar 2 waxa macquul ah in sanadool ku soo dara Ajay Devgan iyo sanadool ay sameeyaan maadaama Devgan uu producer ka laakiin marka koowaad DDD BRD 2 shaqo ahaan bilaaba oo taabo iyo kirsan la sameeyaan qaybti koowaad wuxuu ahaa filim guuleystay qaybtan labaad waxa la haatan si weyn loo sugaa tiimkana shirkada way diyaariyeen saddankaasi London lagu doobi doonaa kadibna Son of Sardar ayuu bilaabi doonaa shaqo ahaan waa Son of Sardar 2 qaybti koowaad Son of Sardar wuxuu sameeyay ka warqabnay sanadii 2012 wuxuu ahaa film hit ah tiyaatarada markaas waxay ku dagaalamay filmkii Jabta Kejan oo dabcan watay Shahrukh Khan ina akala ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka filmka God of Life oo hoggaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Brett Firas Kumaran iyo shan maalmood ganacsi uu sameeyay Day 5 wuxuu noqday filmkii ugu horeeyay taariikhaha Malayalam ee maalinkiisa sanad ama maalinkiisa sanad soo xareey markay isniin tahay shan karoor ganacsi gaar dhankaas ee Kerala World War Gross maalinkii sanad filmkan 10 karoor soo xareey ilaa hadda hoos u dhac ma sameeynaayo 75 karoor iyo shan maalmood ku soo xareey filmka lagu magacaabo Adjivatham ama God of Life loo yaqaan soo kalna yoolka filmkan wuxuu yahay sidoo ku gaar lahaa saaxiibyal ganacsi gaaraya ilaa dabcan 100 karoor toddobaadkiisa kuwaad markuu dhameysto
ama todobaadka todobaadka labaad waxa lay dabcan maalmaha xigo ee weekend diga ayuu gaari doonaa ama second weekend diga labaad ayuu 100 karoor gaari target kan wuxuu yahay 150 karoor gaari god of life maadaama meel kasto si ay caadi ah kaga gadmay brit firas ku mara markis on fire sida hadda muqato filimkiisana si weyn ayaa loo amaanaya sida hadda ee la soo daabacay inaa kale ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah saaxiibyal ninkii odaga bobby dollar asiga ninkaas wuxuu u sharaxday haydar bass uu bilaa filimka mbk 109 oo jadwalka ugu muhiimsan haatan ugu gudagali doona asigina damura bala krishna asqaban doona qaybahan waxa la saaxiibyal waxa la diyaariyay sad aan caadi ahayn ayaa filimkan loo dhisay bobby dollar new look ayaa loo sameeyay waxa la mar walba film uu sameeyay ninka hadba wajiga cusub uu sameystaa doorkii animal abrar waa ka warqabnay hadda kanguva uu sawada doorku ku matalay waa door gooni ah niman intin badan loo ilboon ku matalay insha Allah haddana filimkan waxa la mbk 109 waxa loo sameeyay doona style cusub iyo shaano cusub uu ku soo gali doona asigoo laadar awood badan ku matalay waliba waxa la sheegay 45 maalmood dhankaas hyderabad lagu duubi doona filimkan markii shaqada dhameystiray lagu dhawaaqay october in la daawanay ama hadduu noqon doono festival dabcan sanadka dambe ee san karantii 2025 laakiin mbk iyo bobby doll confrontation kooda dagaalkooda dhawaan ayuu bilaaban doonaa sad weyn dhankaas hyderabad iyo ramoji film studio ayaa laga dhisay sida shaaca laga qaaday saaxiibal sheekooyinkaas idinka daba geynaya qodobadii aan soo qaatay midkii ku soo jeetay commentiga ka dhiibo xasuusin hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar waa ino kulan dambe hadduu alla idmo ramadaan mubaarak assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh